kala iibsiga xoolaha ee gobolka Shabellada Hoose ayaa sare u kac ku yimaaday waxa warkani soo diray wariyaheena nooga soo warama Shabellada Hoose Cabdi Fataax Cali Umar halkan waa saylada lagu iibiyo ariga iyo sidoo kale looda waana gobolka Shabellada Hoose waxa la sheegay in uu sare ka xoogan uu ku yimid kala iibsiga xoolaha inta badan marka la gaaro xilliyadan oo kale waxa gobolkan Shabellada Hoose saylada lagu iibiyo xoolaha ku yimaada sare ka xoogan haddaba qaar ka mid ah ganacsatada oo aan kula kulmay bartamaha magaalada Afgooye ayaa telefishinka CNN u sharaxay sare uu kaca ku yimid xoolaha nool ee degmada Afgooye iyo guud ahaan ba gobolka Shabellaha Hoose magacayga hadaan ku bilaabo maxamed mursal cabdila lay dhahaa waxaan hay suuqleyda suuqa degmada Afgooye joogta oo ariga suuqa ariga beeciisii hore xoogaa isbedelaha ka muuqda mana hayna hadda wax shirkada oo hay-adihii qaadan jiray ariga arfada qaadanaya ma hayno balse waa sugaynaa xoogaa dhaqdhaqaaqana waa yeeshay ariga hadda suuqa xoogaa dhaqdhaqaaq ku leh si kastoo yahaa taba guud ahaan marka la gaaro toddobaadyada ugu horeeya ee bisha arafo waxaa si weyn mashquul looga dareemaa goobaha lagu iibiyo xoolaha nool ee gobolkan Shabellada Hoose Cabdi Fitaax Cali Cumar Tawakal TV-ga caalamiga CNN gobolka Shabellaha Hoose